shaqada suudiga magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa uu ku saabsanaa barnaamijka nafaqeynta qaranka oo hoos imaada xafiiska madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ku boobay qaar ka mid ah wasaaradaha dalka hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga waxa lagu soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa waxaana ka soo baxay 17 qodob oo lagu xoojinayo barnaamijka nafaqeynta qaranka kulankani waxa uu ugu baaqay deeqbixiyasha iyo hay'adaha caalamiga ah inay ilaaliyaan dhaqaalaha iyo dadaalada wax lagaga qabanayo nafaqo darrada waxa halkaas ka hadlay maxamed saad muuse oo ka socday ganacsatada dalka iyo khadir maxamuud axmed oo ka socday ururada arrimaha bulshada markii qorshahaas uu hirgalay haddana waxa ilaahay mahadiya oo maanta ino suura galay oo inu laba cusho ku hawlanayn inaynu soo kordhino barnaamijkan cusub ee ah Soomaaliland champion of square oo scale up nutrition kaasoo ahaa muhiimad weyn ee noole ee kulli qaybta jaamacadaha waa la taabtay iyo akadeemiga ee private sector kuna qaybtiis ayuu ka qaadan doonaa annagu ka private sector ahaan oo waliba qaybta services-ka waxaanu diyaar u nahay inaanu hawshan la shaqeyno soo dhaweyno arin cid kastoo bahwadaagtan ka mid ina waxaan rajaynayaa inaanay dib u dhac ku iman soo aynu ku dadaalka aynu wada qaadanay insha Allah aynu ka wada midhadhalino cid kasta oo bahwadaagtan ka mid ah oo businessku ka mid yahay oo mahadcelinayo xubnaha nagala jooga akadeemiyada ay ka mid tahay oo mahadcelinayo runtii jaamacadaha deenska iyo hormoodka jaamacadaha halkan nagala jooga oo ay ka mid tahay ururada bulshada rayidka oo ay ka mid yihiin xubnaha wasaaradaha kala duwan ka socda dhammaanteenba waxaynu rabnaa sidii aynu ummadeenu wax uga bedeli lahayn targetkeenu wuxuu yahay inaynu hoos u dhignaa at least half by 2025 erga nafaqo darrada maanta Soomaaliland ka jirta. Waxa halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay xiriiryaha guud ee barnaamijka nafaqada qaranka Dr. Sakariya Daahir Cige. Weli waxaan taaganahay, waxaan soconaa, guntii ayaan ka soo tolaynaa, talaabo talaabaan soo qaadaynaa, hore baan u sii soconaa, talaabooyin badan baa la qaaday. Haddii qaybtii dowladda qaybtii maxay ahayd ee arrimaha bulshadu ay noo dhisan tahay, haddana aan gacanta ku hayno qaybihii kala duwanaa oo number one u tahay qaybtii maxay ahayd private sector-ka amba maxay ahayd ganacsatada oo la doonayo doorka muhiimka ku leedahay akadeemiyadiina way noogu xigi doontaa jaamacadihii iyo wixii oo dhan si aan hore ugu sii socono. Intaasi markay isla jaanqaado, waxaan rajaynaynaa inaan sanad kasta tallaabooyinkan soo qaadna intaa sannadoodan ahaanta gunta ka soo tolayna in ka badan inaan wada qaadi doono. Waxaana ka markhaati ah presentationadii kala duwanaa ee la soo jeediyey, kuwii jaamacadaha, kuwii maxayahay wasaaradaha kala duwan ee maanta halkaa ku arkaynay ayaana ka markhaati ah. Saan horeyna u sheegnay, barnaamijku wuxuu u taagan yahay sidii dadaalada kala duwan iyo afkaarta kala duwan iyo aqoonta kala duwan loo midayn lahaa. Waan halkan higsanayn, waxaan ugu dambeyn bulshada rayidka ee maanta halkan wacdaraha ka dhigtay ee soo saartay warmurtiyeedkaas gundhidna u noqon doona waxqabadkeenna mustaqbalka, hadday xukuumad noqoto iyo hadday noqoto saamilayaasha kala duwanba ee UNT iyo donorski iyo hay'adaha caalamiga isku jiraba ay gundhig u noqon doonto insha Allah. Barnaamijkan ayaa ku saabsanaa kor u qaadida nafaqada qaranka Soomaaliland, waxaana ka soo qayb galay dhammaanba daneeyayaasha guud ee barnaamijkan uu khuseeyo. Waxaan ugu tala ambassador ee magaalada Hargeysa ka socday muddo laba cisho ah waa Khadir Maxamed Maxamuud Khadir Quule iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Soomaaliland.